بالله من الوقامين هو وزير وزارة أرمات دبده سوماليلاند دكتور محمد عبد الله عمر المركزين هو وزير وزارة أرمات قبعة سوماليلاند يا مانتا كل بلانا لي شيء ما ملك قبر كجبر وارك عيا برسالة قبر كجبر يا ما يركب مجال كجبر وإذا تليا قيد بوريس كا يا إذا قبر كخاو كلا كلن كاسو كورين با كلن كاسو كورين بلغة قبريس يا ما ملك قبر كجبر لي حالة قبر إن بكلية قبر كيا وربا هؤلاء وح قبر يا ما ملك الدولدة يا قولن بوح كور بحس ما يركب مجال كجبر مرو خدرة حكي إسماعيل يونس أشكت قبرها بحالة قبر كجبر لها تنتهي بدون أكسن dinaayada adeegga bulshada iyo waliba nabadgelyo go'd sidoo kale isna waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Gabeley oo sidoo kale sheegay xaaladda guud ee gobolka iyo tan nabadgelyo taas oo sheegay dhamaanba hawlaha dawliga ay u socdaan si wanaagsan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar ay sidoo kale maamulka ku amaanay sida wanaagsan ay u wadaan guud ahaan hawlaha waaqadada ee dawladda sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar waxa uu ka warbixiyay safar uu ku tagay dalka Ethiopia isla markaasina sidii wasiirka arrimaha gudaha isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlay wasiirku waxa uu yiri bismillaahirrahmaanirrahiim waxaanu maanta aniga iyo wasiirka daakhiligu aanu ku tagaynaa safar shaqo oo gaaban dalka Ethiopia aanu jaaknahay safarka ujeedadiisu waxa weeye in aanu dowladda Ethiopia kala hadalo xiriirka labada dal ee khaasatan arrimo u badan xagga nabadgelyada iyo siyaasadda waana xiriir dhow toos ah oo joogto ah oo labada dal ay had iyo jeer baahiyaan waxaanu jecelnahay in arrimaha sida gaarka doonayna inaanu xukuumadda Ethiopia kula hadalno ay ka mid noqon doonaan labada arrimo arrimo xagga siyaasadda ah iyo kuwa xagga nabadgelyada waana safar shaqo aad u gaaban wixii ka soo baxa iyo waxaanu kala kulannada hadii aan eegno markaanu soo noqono ayaanu dalka halkan ay maanta yeesheen waftigan hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland iyo waliba maamulka gobolka Gabeley ay kusoo beegmasa xil xaaladda guud ee gobolka Gabeley taay mid wanaagsan dhinacyada adeegga bulshada iyo waliba horumarka iyadoo kulan kasta oo joogta ay qabsadaan maamulka guud ee ka hawlgala gobolka Gabeley sidoo kale safarkan wasiirku ku tagay dalka Ethiopia ayaa ah safarrada caadiga ah ee markaska ku tagaan dalka Ethiopia ay ka wada hadlaan xaaladda guud ee nabadgelyada waa nimcaan dheeg Ibraahim magaalada Gabeley.